sheekeynaa ayaa hadda ka hor anigoo ka imid miyi oo laba sano keliya magaalo joogay gabar yarna ah welibana nimanka soomaaliyeed dhanac bay ka raran yihiino waxay jecel yihiin gabdhaha cadcad haddaad madowdahay oo maanta dhan ag marayso waxaad moodaa xal inaad dembi ka gashay markaan imid markaa iskool baa la igeeyey iskool baan dhiganahayey laakiin naag weyn oo baadiye ka timid oo waxaan ahay ilaa 16-17 gaadhay cuqdada madowguna waa igu jiri bandhiga reeryowga waxaan ka dhagaystay berri 9 gabdhood oo soomaaliya oo quruxda ku tartantahay yimaadeen jubba saacadda markay 2 saac tahay balaayaa dhacday Who cares? Anugu waxaan idin maanta horta waa inaad tijaabisid Soomaalida arintan cuqdadahuna ka harto. Maxaa taagan gabdhihii Soomaalida wada cadcad oo labisan kuwii raaxamarka ahaa, kuwii carabta ahaa, adduunyo. Hameenkii intaan seexan baan maryahan ku tagi lahaa meel dhigtay, kabahaygii meel dhigtay. Intii markay tahay 7 o'clock baan labistay taxi baan u yeertay jubbaan sii istaagay nimankii soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan maanta jubbaa diyaar lagu yahay mid shaqeeya iyo mid baaga muuda iyo mid homeless oo nin walba wuxuu leeyahay waxaad arki jirtaa miyaa maanta imaanaya mise wax guryaha lagu hayay adreskan fiirsaday dabaqa labaad qolka soo dhaweynta gabdhaha quruxda ku tartamaya waa fiirsaday waa soo galay nin baa marka hoos horay fadhiya oo loo diyaariyay inuu gabdhaha soo dhaweeyo meel walba waxa taagan waxaan soo jiiray waxaad moodid xajka inay taraarayaan oo nimana ninkii markaan u imid waxba u qorhayay wuxuu arkay culayska soo ag istaagay wuu ifiiriyey wuxuu is yiri balaayadaan maxay tahay maanta wuxuu yiri maxaad doonays sow nalooma yeerin baan ku idhi luguma yeerini ma dhigi kara buteeru ma laha way gudbiyey wuu naxaya wuxuu yidhi maanta haddaa qoftaan gudbisay armaa lagu xidhaa shaqada lagaa cayriya hoos baan fadhiistay waxaa la rabay gabdhuhu inay soo dhammaadaan teenteedi ilabanteedhina xataa waxaa soo galahaya ajanabi gabdhaha jeegaraynaya oo mataqaanaa dee ajanabigu qurux bay yaqaaniin sambaati ay yaqaaniin koolbada tuuray yaqaaniin geesinimay yaqaaniin qofka dadnimadiis kuwaanuse waa macaddahay teenteedhi markii la joogo hal gabar oo dambe ma imaan neeba eeba ma guryihii baa laga doonahayaa xabadu kama soo istaagin wadnaa diiduu yuri doonaan hal gabaroo inta soo kacda raggaa soo dhex marta maanta tartanka timaada waa la waayey nimankii guddiga ahaayee nimankii kale waa yimaadeen meeshii baa la iigu yimid waa la arkay waxbaa la qiimeeyey koobkii horta tartanka fartaa la iga saara oo wuxuu noqday wiilwaal baa waxaa la yidhi wiilu adeer u yahay reerkiisa uga shakiyey markaasaa naagtiisu waxay ku tidhi ragga cunto u kari bay tidhi markaad cuntada u karisana qof walba gacanta ugu shub mise gaal la karisan jira I don't know marka waxay tidhi markaad cuntada ragga saas u siiso ninka diidi doona inaad gacanta ugu shubta weeye ninka reerkaaga kuu soo daba mara sidii buu yeelay
unugiyara markii cuntada la bilaabahay uu raggii geeska fadhiistay ugu dhinac ugu xigsaday waa loogu shubay waa loogu shubay waa loogu shubay geeskii markuu gaaro damcay inuu ugu shubo wuxuu yiraahdeer ninayga ma dambeeye qaadada igu sii kii baa noqday cidii la tartantay markaan waayo koobkiibaa farta layga saaray bilad geesina waa la isiiyey soddon kuna maalintaas joogtay 79kiibii aydna waa la isiiyey